waxaa dhowaan magaalada Hargeysa gelgeli doono aroos aad u weyn, kaas oo ay dhigo doonto fanaanada caanka ee Najma Nashaad iyo weliba musishinka reer Hargeysa Ayuub Haaruun. Haddaba intaanan kula wadaagin muuqaallo ay soo duubtay fanaanada caanka ee Najma Nashaad iyo weliba Ayuub Haaruun oo ah sayigeeda cusub iyo weliba xoga dheeriya oo ku saabsan goorta uu dhici doono arooskan aadka loo wada sugayo ay qabso doonto hubaladan codka halaasiga le ee Najma Nashaad. Saaxiib, haddii ay tahay markii kuugu horreysay soo booqatay janalkeena Shaakir Xalalne, fadlan subscribe inoo saar muuqaalka inoo leegaray si uu saaxiibo badan u gaaro. Noqo qofka ugu horreeya oo hela xogaha aynu soo dhigno bartaan gambaleelka furo. Aynu ku bilowne waxaa dhowaan gelgeli doono magaalada Hargeysa aroos aad u weyn, kaas oo ay qabso doonto fanaanada codka macaan Najma Nashaad iyo weliba musishinka faraha macaan ee reer Hargeysa Ayuub Haaruun. Najma Nashaad ayaa dhowaan waxa ay baraha bulshada sawir ay ku wada jinaan musishinka caanka ah ee Bashiir Hanuuniye, taas oo ay bulshada u macneysay inay dhowaan aqalgeli doonaan. Inta badan baraha bulshada ayaa waxaa lagu falanqeynayay sawirka ay soo dhigtay Najma Nashaad, kaas ay ku wada jireen musishinka caanka ah ee Bashiir Hanuuniye, balse taas weli ma aysan dhicin. Waxaa haddartan soo cusboonaaday in dhowaan magaalada Hargeysa ay ku wada aqalgeli doonaan musishinka reer Hargeysa Ayuub Haaruun. Ayuub Haaruun ayaa ah musishin reer Hargeysa oo aad looga garanayo, kaas oo musishinada u garaaca fanaaniinta reer Hargeysa. Ayuub Haaruun ayaa waxa uu ahaa ekisaygii hore ee fanaanada caanka ah Shacbaan Aadan, oo ah fanaanad reer Hargeysa ah. Shacbaan Aadan ayaa waxay dhowaan kala tageen musishinkan Ayuub Haaruun, balse beddelkeeda waxaa soo ifbaxday in dhowaan ay magaalada Hargeysa ku aqalgeli doonaan fanaanada caanka ah Najma Nashaad iyo weliba Ayuub Haaruun. Najma Nashaad waa xaaskii hore ee fanaanka caanka ah ee cawaaladeer, taas oo u hayso wiilkeeda yar, balse ilaa iyo haddartan kama uusan hadalin waxyaalaha baraha bulshada socdo. Waxaa dhowaan la rajay doonaa inuu usoo hambalyay doono arooskan aadka u weyn, kaasoo ay qabso doonto fanaanada codka macaan ee Najma Nashaad, kaas oo ka dhici doona magaalada Hargeysa. Saaxiib, wixii xogaa iyo kusoo kordha halkan ayaa idin kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka like inoo saar si uu u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid. Thank you.